قار كم إذا مدح دقامات كعقاشي وحجرت كجبل كسنة جماعتها كلهم بلارن كويا شيء جدا مجال هذا عرجابه أي واحد أمام بلارن وسويتشي دي شركة دعاس اللي ما يدي كجن عستها حبكة هي بيدا جبل كسنة جو حل جي أولا حسب جم محافظ كي كل مية كتشري سوى يرجع قريب هذا تاي سيد حسب جاسي مر لبا تلاد الدل كوهاني دلها تاسو مدح دقامات كان يشيجين انت عبدا كدب على كوجول يي حسب جو كل مية هنشد كرسي جم مدح تويل الصومالي لان xalqa waa runtii shirkad kasta oo gobolka wax ku soo kordhisa oo horumarkiisa ka shaqeysa in loo mahadnoqo loona hambalyeeyo shirkada asli maydi laga dhawaajiyeena waana u ducaynayna waana u hambalyeeyayna xalayna insha Allah ilaahay maalkaagana ha ku barakeeyo waxa ummada aad ku darsateena ilaahay miisaanka xasanadka ilaahay shirkadaana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna gobolka Sanaag runtii waa gobol ballaaran oo khayraadkiisu badan yahay hadii shirkada kaliya ay aad uga dhex muuqatay waa muhiim inay isagana ugu hambal shirkada aslamaydi barqa jibriil usna wuu mahad celinayna oo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo xisbi ahaanba mugyo miisaan weyn ka qaatay waxaan u leenahay barqada oo adigana hambaliyo ilaahay khayrkaada ha ku siiyo wax badan baad sanaa gelisay wax badan baa lagu ogyahay wax badanna waa laga filayaa ilaahay tanna kugu soo dhaweeytii horena ilaahay abaalkeeda ku siiyay ajirkeeda ba waxaan u hambalyeynaynaa tii hore soo dhamaatay shirkadda asli maydi masuulkeeda barxad jibriil ilaahay ha kugu guuleeyo hawlaha aad u qabatay gobolka Sanaag wax qabadka aad gaar ahaan xisbiga kulmiye uu qabatay iyo dadkiisa waxyaabaha aad aanu ka filaynaana waa wax sii ballaaran waanu ku ducaynaynaa insha Allah ilaahay khayr buu ku siinayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu la leenahay in ragga kale ee la siman inay iyaguna sidaas oo kale ugu daydaan waxqabadka uu wax ka qabtay waayo waxa la yiri gacmo wada jir bay wax ku gooyaan insha Allah shirkadda aslamaydi waxa ay qabatay maanta waxaanu halka kaga warrami karo maaha hawlo fara badan ayay ka qabatay gobolka kaambeynkii in dhul badan baan anigu soo maray si fiican fiican bay dadka in hawsha u waday xisbiga kulmiye insha Allah miisaanka xasanaadka Allah ugu daro barxad Jibriil Xasan aad iyo aad u maalgeliyay kulmiye markii soo bixitaankeeda aad iyo aad ugu lahaa inuu bariga oo dhan ka maalgeliyo aan oran karo lagu baqayaas karo halyeyga kaliya ee ma garanaysaa meesha gobol ku leeyahay inuu isaga yahay shirkadaha kale ee la midna waxaan leenahay waa inaa sidaa barxad ku dayataan cusub doorashadan ku soo baxay iyo ku xigeenkiisa waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baliyo hambalyada labaad waxaan mudan shirkadda asli maydi ee uu ka madax yahay barxad Jibriil Xasan waanu hambalyeynaynaa waxaanu ku hambalyeynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa waxqabadkiisa hambalyada madaxweynaha waxaanu kala ku xijinaynaa waxqabadka shirkadda asli maydi ay ka qabatay gobolka Sanaag ama si ay ka gashay doorashooyinka qaranka iyo sida ay gacan uga siisay xukuumadda waxaanu leenahay shirkadaasi waa shirkad jirta waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo taageeradeeda si daacad iyo xalaal u gudatay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa mulkiilaha shirkadda asli maydi waxa weeye gobolka muhiim bay ku tahay waxyaalo fara badan bay soo kordhisay iyo macnaha heerkii dakhliga iyo macnaha mataqaan ganacsiga kor bay u qaaday waxa kaloo ninkaas ku guuleystay barqadna kale yiraahdo ee macnaha hormoodka ka shirkadu kaambeynkii lafdhabartii kaambeynkii xisbiga kulmiye gobolka koob uu ka ahaa wuxuuna ka mid ahaa raggii guusha kulmiye keenay baa la oran karaa waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirkadda asli maydi oo shirkad aad iyo aad wax noola qabatay oo xisbiga wax uga qabatay oo gobolka wax uga qabatay oo kor noo qaaday iyo mulkiilaheeda barqad aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa aad iyo aad baan maxay tahay noola shaqeysay halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixe Cabdi madaxweynaha maanta hadal badan ma fura waanu ducaynaa waa noo hambalyeynaynaa sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa mulkiilaha shirkadda asli maydi mudane Barqa Jibriil Xasan oo hawlo fara badan ka qabtay gobolka Sanaag gaar ahaan dhinaca horumarka waxbarashada caafimaadka iyo wax kasta oo gobolka ka yimaadaba qayb libaaxda ka qaata sida kaambeyn xisbiga kulmiye oo uu laleeyahay guusha xisbiga kulmiye qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu halkan kale uga mahadnaqaynaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Nasir Star TV magaalada Ceyrgabo.